بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن ونكسن داود يالهل كان وجانال كان حر كورات كيان كلنا يوتيوب كوحات كسر واتان برامشرات كان قد بدأ أقوى وين عن داود يال كسو قادن دوننا برامشرات كان وحاكم من نقونية دورشو ماانتا لغو قبطي مقالة دا عاصمة دي مقدشو ايا لغو دورتي قدوميا قدقة دورشة دا هير فدرال هادابا دورشادان لغو قبتين مقدشة نتيجة دا كسو بحدا ايا داود يال فلاقين جرين دونا فرماجا ايا لغات كادي دورشادا مشارحي ووتي فرماجا ايا لول كلالا جري رئيس الوزارة محمد حسين روبلي شخصي ووتو ايا كسو بحي دورشادا هالكان ايا داود يال دي كوغوسو قد بيدونا ورا عارين تاسيكو آدن قدومي ورا ايا قدقة دورشادا محمد حسن ارو ايا هوب ايا ايضا باكالي فرماجو waxaana imin ka damacsan yahay in uu weerar baan ku qaado guriga ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo xarunta gudiga doorashada heer federaal farmaajo ayaa arintaas ku garabsiinaya halkan ayaana daawud yal ku soo qaadan doona falaqeyn arintaas la xiriirta hay'adaynaan guda gelin waxaan daawaday ka dalbanayaa aan ka codsanayaa muqaalkan laag saarto la wadaagta saxaabtaada adigoo subscribe ino saar iyo channelka furan ee gambaleelka si durbadii baad u heshay muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawada muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ina gula wadaag markana daawada waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafasan anigoo ku bilaabaya iyadoo maalmo fara badan ay markaasi hoggaan weysanaayeen gudiga doorashada heer federaal ayaa waxa maanta magaalada caasimadda muqdisho lagu qabtay doorasho lagu dooranayo gudoonka gudiga doorashada heer federaal gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal fiid ee Soomaaliya ayaa maanta qabtay doorasho waxaana lagu doortay gudoomiyaha cusub ee gudiga gudoomiyaha gudiga ayaa waxaa loo doortay Muuse Geele Yuusuf Faroole kadib markii dhawaan xilka laga qaaday gudoomiyaha gudigaasi Maxamed Xasan Ciiro khilaaf ayaa barihan ka dhex taagnaa gudiga markii xilka laga qaaday Ciiro iyadoo qaar ka mid ah xubnaha markaasi gudigaasna ay ka soo horjeesteen xilka qaadistaasi laba xubnood oo ka mid ah gudiga ayaa isu sharaxday qabashada xilka gudoomiyaha waxaana la sheegay in uu jiray loolan adag oo ka imaanayay dhinacyada siyaasadda oo ay ugu xusul duubayeen sida oo markaasi u soo saaran lahaayeen musharaxa ay taageerayaan Faroole ayaa helay 14 cod halka Cabdicaziis Cabdiraxiin Aadan oo la tartamayayna uu helay 11 cod sida ay ku dhawaaqeen gudiga qabanqaabada ee doorashada hadaba waa kuma Muuse Geele Yuusuf Faroole Muuse Geele Yuusuf Faroole ayaa xilal dhowr ah hore markaas u soo qabtay isagoo xilalka intooda ka badanba ka soo qabtay maamul goboleedka Puntland dhawaan wuxuu ahaa gudoomiyaha kumelgaarka ee gudiga hirgelinta doorashooyinka qaranka sanadkii 2006 waxaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Bari Puntland xilkaas oo sanado hayay wuxuu sidoo kale soo noqday duqa magaalada Boosaaso sanadkii 2013 wuxuu ahaa wasiir ku xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Puntland wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha Puntland bishii July ee sanadkii hore ayay ahayd markii doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho xilka gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashooyinka heer markaasi federaal loogu doortay Maxamed Xasan Ciiro Ciiro ayaa markaasi ku soo baxay wareega labaad ee doorashada halkaas oo uu ka helay 14 cod halka Liibaan Maxamed Xasan oo la tartamay uu helay 10 cod gudigan ayaa hoggaamin doona doorashada la filayo in ay markaasi dhawaan ka dhacdo Soomaaliya magacaabida gudoomiyaha cusub ee gudigan ayaa ku soo aadeysa iyadoo isqabqabsi iyo muran uu ka taagan yahay habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la soo gabagabeeyay mar dhow halka golaha shacabka ay wali socoto inkastoo ay jireen dhaliilo iyo cabashooyin hareeraha hannaanka uu kormeerka ka ah ra'iisul wasaare Roble habraaca hadda jira ayaa u muuqda mid maamul kasta uu u fasirtay sidii uu doonayay isla markaasna waafajiyay natiijadii uu doonayay in ee doorashada ka soo baxdo waxaana tusaale weyn ah habka xulista ergada iyo xaqiijinta tartan daafuran oo qof kasta oo daneenaya uu musharax noqon karo taas oo aanan meelo badan ka dhaqan gelin caqabadaha ay tahay in xalka loo helo ee dhinaca habraaca
waxaa ka mid ah soo xulista ergooyinka iyo musharaxiinta kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashada ayaa marar badan lagu cambaariyey in ay hareer mareen habraaca loo dejiyey. Arrintan ayaana waxaa ka dhalan kara ayaa la leeyahay khilaaf culus maadaama guddiga doorashada heer federaal doorashadii maanta ay ku qabteen magaalada caasimadda Muqdisho isla markaana ay ku dooranayeen guddoomiyahooda oo dhan walbaba ka soo galaya faragelin. Waxaana inta ugu badanba arrintan lagu dhaliilayaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, kaas oo gacan bidixin ku hayay arrinta markaasi ku saabsan doorashada. Arrinta ugu weyn ee iminka dhex taala guddiga doorashada ayaa waxay tahay sida ayaad markaasi ku qaban kartaan doorasho hufan oo cadaalad ku saleysan, isla markaana ay wada aqbali karaan dhammaan saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa waxa uu watay shaqsiga lagu magacaabo Cabdicaziiz Cabdiraxiin Aadan oo isagu la tartamayay faroole. Cabdicaziiz ayaana waxa uu helay 11 cod. Farmaajo, mucaaradka Soomaaliya iyo lafta galeen ayaa waxay noqdeen kuwo isku dhinac ah, isla markaana la dagaalamaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kaleba Saciidani madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Saciidani sababta uu u taageeray faroole waxay ahayd in faroole uu ka soo jeedo maamul goboleedkaasi, sidoo kalena Saciidani uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxa uu Saciidani faroole ka rajaynayaa in uu saacido isla markaana uu ku garab istaago sidii uu qaban lahaa xilka ugu sareeya ee Soomaaliya. Saciidani haddii ay arrintan u hirgasho waa u fursad halka mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ay ku tahay arrin markaasi saameyn karta mustaqbalkooda dib u doorasho ama mustaqbalkooda ay markaasi ka leeyihiin in ay qabtaan jagada ugu sareysa ee dalka. Madaxda intooda badan hadda waxa ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya markii la yiraahdo waxa ayna doonayaan sidii ay u soo saaran lahaayeen xildhibaano codka siiya marka la isugu tago teendhada Vision ee magaalada caasimadda Muqdisho. Khilaaf ayaa mar walbaba waxa uu soo kala dhex galayaa dhinacyada siyaasadda markaasi ku loolamaya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleba mucaaradka Soomaaliya oo dab iyo gaas isku ahaa ayaa waxa ay isku aragti ka noqdeen sida loo soo saarayo ama qofka noqonayo guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal. Waxayna ku wada heshiiyeen in ay soo saartaan musharaxa lagu magacaabo Cabdicaziiz Cabdiraxiin Aadan, kaas oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena kaalmo ka helayay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicaziiz Xasan Maxamed Laftagaran. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble hadda waxa uu ku guuleystay in uu xajiisto guddiga doorashada isla markaana uu soo saarto shaqsi isaga ka amar qaata addeeca amradiisa. Hadda Roble waaye u fududahay leeyihiin dadka siyaasadda xambaarsan isla markaana falanqeeya in uu doorashada si xor oo xalaala u maareeyo isla markaana daafuran oo ay u wada dhan yihiin dhammaan saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo faragelintii uu ku hayay guddiga doorashada ayaa meesha ka bixi karta kolbaha diil looga adkaaday doorashadii lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho isla markaana lagu dooranayay guddoonka guddiga doorashada heer federaal. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa rajaynaya inuu dib ugu soo laabto xukunka dalka isla markaana uu mar labaad ku fariisto kursiga yaala Villa Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ah markaasi ninka kaliya ee hagaya doorashada isla markaana mas-uulka ugu sareeya ee golaha wadatashiga qaran oo arrintaasi fahamsan isla markaana ka gadoodsan ficilada guracan ee uu maleegayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxa uu doonayaa in Farmaajo gebi ahaanba laga cuno qabatayo xilka in uu mar kale ku soo laabto. Waxa uuna doonayaa sidii uu xilkan ugu gacan geli lahaa mid ka mid ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo uu arko in ay yihiin dadka isaga ka agdhow isla markaana taageersan weliba gacan markaasi hor la siiya mar walba oo uu markaasi la soo wajaho khilaaf dhanka Farmaaja. Ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu sidoo kale taageero ka helayaa beesha caalamka madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba mucaaradka Soomaaliya. Waxa uuna yahay shaqsi ka taageero badan markii loo eego dhanka iyo madaxtooyada Soomaaliya.
oo uu ku hoos jiro madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo oo mudaxiladkiisu dhammaaday 8 February ee sanadkii hore 2022. doorashada soomaaliya ayaa loo qorsheeyay in lagu soo gunaanado 25 February sanadkan 2022, balse dadka taxliiliya siyaasadda ayaa arrintaasi diiday. waxa ayna sheegeen in aan lagu qaban karin, isla markaana madaxda dowlad goboleedyada aysan ahayn kuwo markaasi waqtigaasi xajisan kara, isla markaana fulin kara waxyaabihii ay ka soo saareen shirkii dhowaan ee ku yeesheen magaalada caasimadda Muqdisho. gudahana daawad yaal waynagiinta Abraham Shuraadka jeneralka xurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muuqaalkan laagi noo saar, subscribe inoo saar jeneralka fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawad yaalinta dib isugu kulmi doona nabadgelyo.